Guddiga doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa maanta loo soo gabagabeeyay tababar qaatay muddo 3 maalmood ah. Kifaaya Daahir Ibrahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. 3 maalmood ayay halkan ku qaateen tababar la xiriira hannaanka doorashooyinka iyo qaabaynta doorashada. Iminka waxaa laga sugayaa inay galaan hawlaha doorashooyinka. Waxaa laga sugayaa diyaarinta doorashooyinka baarlamaanka oo dhowr magaalo la qorsheeyay inay ka dhacaan. Fanaanta doorashooyinka heshiis lagu wada yahay ayaa laga sugayaa inay hormuud u noqdaan guddiyada dowlad goboleedyada qaar oo maanta tababar u soo dhamaaday. Maxamed Xasan Maxamed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban, ayaa faahfaahiyay muhiimadda xiritaanka tababarkan. Muhiimadda marka meesha taalla waxay tahay waxaad barateen wixii aad ku shaqayn lahaydeen, waxaad barateen waxyaabihii tiirarka u ahaa hababka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo dadka kale ee codka bixinaya iyo dadka kale ee codka doonaya. Waxaad barateen oo kale siyaabaha iyo hababka loo xalliyo waxa doorashada ku xeeran. Waxaad barateen oo kale arrimaha la xiriira waxa marka aad joogtaan goobta codbixinta idinku imaan kara ee la xiriira sidaa dadka ugu kala garqaadi lahaydeen. Waxaasoo dhan waxay idin siinayaan aasaas rasmi ah oo aad ku gaari kartaan ujeeddadiinna iyo yoolka aad doonaysaan, taasoo ah in aad qabataan doorasho cadaalada xor ah dadku ay u siman yihiin oo ka dhacda deegaanada. Goobtan waxaa ku sugan hadda guddiyada doorashada ee Banaadiriga, guddiyada doorashada ee gobollada Waqooyi, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Labada maamul ee guddiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha Allaahu way inagu soo biiri doonaan. Sidan oo kale ayayna tababaradooda u qaadan doonaan oo u baran doonaan waxa looga baahan yahay. Marka intaas uga sii gudbo tababarka, waxaad hadda dhammaystirateen wixii agab ah ee aad ku dagaal geli lahaydeen, ee aad ku qaban lahaydeen doorashada, oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idinka rabto. Waxa marka aan idiin sheegayaa wixii hadda ka dambeeya, waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii, aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen. Waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in la soo gabagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada, sidoo kale waqtigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmi ah ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan, taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee waddanku doorasho u dareerayo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Mawlid Mataan Salaad ayaa isna goobta ka hadlay. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, waxaan isku dardaarmaynaa in si cadaalad ah oo hufnaan ah oo ay tahay sida ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayso inaad ugu shaqaysaan sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala goobihii loo asteeyey shaqada ayaad ku laaban doontaan. Waxaan idinka rajaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeedna ay guud ahaan naga rajaynayso waxa waaye cadaalad. Cadaaladdaas ayaan ummadda Soomaaliyeed markastaba ugu shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maalmihii la soo dhaafay waxa aad barateen waa waxa la rabo inaad goobta markaad tagtaan aadan dhinacna uga leexanina hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka dhigo. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.